dagaal culus oo qaatay muddo ku dhow saacad ayaa maanta wuxuu ka dhacay xabsiga dhexe gudihiisa. Waxaa la sheegayaa koox xubaysan oo gudaha xabsiga maxaabiisteeda ka tirsanaa inay la dagaalamayeen ciidamada ammaanka. Lama oga sida hubka ku heleen, hase yeeshee hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in shan qof oo ka tirsanaa maxaabiistii xabsiga dhexe oo qaarkood ay ku eedeysanayeen fal la xiriira al-shabaabnimo iyo dilal magaalada ka dhacay inay gudaha xabsiga ka dagaalameen. Wararka hordhaca ee la helay ayaa sheegaya in kooxda dagaalantay ugu yaraan lix bam gacmeed ay tuureen, sidoo kale waxay haysteen bustoolad, waxaana bustooladaasi u adeegsadeen dilalka afar askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada xabsiga dhexe. Kadib waxay ka qaateen qorihii, sida warar hordhaca ay sheegayaan, waxa ayna hubkii ay ka qaateen u adeegsadeen inay ciidamadu ay kula dagaalamaan. Ugu yaraan 12 qof ayaa dhintay, tiro intaasi ka badanna waxaa soo gaaray dhaawacyo. Afar ka mid ah dadka dhintay waxaa la sheegay inay yihiin kooxdii weerarka fulisay. Waxaa la sheegayaa afarta qof ee kooxdaasi ee la dilay in uu ku jiray qof kale oo shanaad oo ka baxsaday xabsiga. Dhinaca dekedda Muqdisho ayaa la sheegay inuu baxsaday kadib wuxuu kasii booday derbiyo kale, waxaana u suurto gashay in uu qof shacab ah mooto bajaaj ka disho kadibna uu kusii baxsado. Weli ma jirto wax faahfaahina oo hay-adaha ammaanku ay ka bixiyeen weerarkii dhacay, hase yeeshee weli waxaa jirta raadadkiisa iyo hadalhan xoog leh oo arrintaasi ka dhalatay. Haddaba waxay ka dhigan tahay in gudaha xabsiga dhexe muddo ku dhow saacad koox ka mid a maxaabiistii xabsiga lagu ilaalinayay ay ka dagaalamaan. Waxaa qadka ku jira Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid a saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Soo dhowo mudane waxaa iga warantaa aragtidaada ku saabsan xaaladda Muqdisho iyo weerarkii caawa ka dhacay xabsiga dhexe. Xuseen, waa ku salaamayaa adiga iyo dhagaystayaashaada dhammaan. Waa arrin aad maaragtay looga xumaado oo ah maaragtay in ay maaragtay ciidanka xabsiga dhexdiisa ay ka dagaalamaan maxaabiis agagixiso kolkoor ku eedaysnay oo xukunay. Taasna waxaa ugu wacan qofka bini-aadmiga sidiisaba waxa waaye waxa uu ku naaloodo oo adduunyada nafta oo dhan uga wanaagsan waxa waaye nolosha inuu xorriyad uu ku noolaado oo maaragtay uu ku adeegto oo meeshau rabo maaragtay uu ku maro. Haddaba qofka bini-aadmiga marka xorriyadda laga qaado asagoo ku eedaysa inuu shuruucda dalka uu jebiyey ama faldebiyad uu soo qabtay oo lidka ahaa muwaadinka Soomaaliyeed markii gooni loo xiro waxa waaye maxaabiilashada maxaabiista waxa ay leeyihiin dhaqan trangrey oo tababar lagu siiyo qaabkay maxbuuskaas u ilaalinayeen badkiisii amnigiisi ilaa xilliga xabsiyadkiisi uu ka nabiisanayo iyagana iskaga ilaalin lahay. Laakiinse waxay yaab lahayd maaragtay iyo bangooyin ay maaragtay baan maxaabiista bustoolooyin dagaal ay kaga bilaabaan xabsiga dhexdiisa ciidankii ay ku laayeen. Marka meeshaasi waxaa ka muuqanayso bilbacsanaan iyo indhihi karaa muxuu ahay in mufaahay uu jiro dad la shaqeeya agagixisada gudaha ku jirto iyo kuwa dibadda ka howlga faldembiyadkan inuu maanta ekiriyaan ay ahayd kaasi ahay iyo bambooyinkaasi inay maanta ku howlgalaan ay maaragtay ciidanka ay ka furtaan ilaalada waa maadsan tahay. Cabdullaahi, waxaa jira ilaa hadda inaysan wax wara soo saarin hay-adaha ammaanka ee dowladda, laakiin xogo la helay iyo warbixinno hordhaca oo booliiska laga helay ayaa sheegaya in bambooyin kooxda wax weerartay ama gudaha xabsiga ka dagaalantay ay isticmaaleen. Bambooyinkaas cid xaqiijin karta ma jirto in dibadda laga keenay, laakiin aqoontaada ma dhici kartaa in gudaha xabsiga dhexe kayad hub ku yiileen oo bambooyin laga heli karay? Horta waxa waaye kaydka hubka iyo rasaasta maxaa ciidanka asluubta kalka ugu horeysaba inuu maxaabiista dhexdeeda ku yaala mahad waa inuu meel ka baxsan ku yaalaa. Waxaana filayaa inuu kaydka hubka iyo rasaasta oo xabsiga banaankiisa uu ku yaal. Midda kaleeto, ciidanka asluubta kaydka iyo rasaasta iyo hubka kuma jiro F1 logisticadooda kuma jirta inay ciidanka hubta ay adeegsadaan. Waxa waaye qoryaha ay haysan karin waxa waaye way dhici kartaa qoryo boobaha kulusa ama maa oo jaradoorin u dhaba inay haystaan marka ay qatar ay gaarto maxaabiista iyagoo qubaysan ay la dagaalamayn siday maanta oo kale. Laakiinse waxaa meeshaas cad in bambooyinkaas ay bannaanka ay ka yimaadeen oo qolada baaristaa hadeertaa la ogaan karo maaragtay intaasi maaragtay bambooyinkaas ay bannaanka ay ka yimaadeen. Marka
muddo ku dhow saacad la dagaalamay ugu dambeyn waxa ay saraakiish sheegay in qof ka mid ah dadkii dagaalamay oo baxsaday markii uu baxsaday kadib dhakaa uu ka dagalay oo ka sii baxsaday qof shacab oo mooto ka dishay uu ku sii baxsaday haddii wiil lama hayo fursad inta laag marka eegtid kadib gudaheeda xabsigii dhexe zonka uu ku yaalo meel ciidan ah qof la ceyrsanayo ma u suurto geli kartaa horta waxa waaye meesha habacsanaanta ka muuqato waxawaa ciidankaas mugta aniga inta aan ka warqabay ilaalada tababar joogta iyo training joogtaan inaba ma qaadan waxawaaye waxa ay ka mid noqdeen maxaabiistii oo maaragtay saaxiibtinimo iyo isuso dhawaasho iyo waxyaabo kaleto oo macaamil oo ka dhexeeya ayaa maxaa askarigii ilaalada ahay iyo maxbuuska soo dhexmaraya taasoo ka reeban midda kaleeto waxa waa ciidanka asluubtuba inay haystaan kaamarooyin inay ku xiranyahaan sigaaya meesha oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqa maxaa maxbuuska xitaa markii uu dhulkiisa uu ku jiro inay jirtaan malaynaya oo taliyihii taliyahan ka horreeyey bashiir goobe oo aad uga shaqeeyo dib u dhis xoog leh uu ku sameeyey maxaa ahaa xabsiga dhexe iyo ciidanka asluubtuba marka waa ayaan daro in maxaabiis argagixisaha sidedaba lagu dhex xiro muxuu ahay xabsi oo general population oo maxaabiista caariga lagu xiro waayo argagixisada waxay u tababaran tahay inay wax dilana la dilo tiina maanta way usutagashta inay maaragtay saacada ay ka dagaalamaan xabsiga dhexe aya marka magaalada muqdisho in gudaha xabsiga dhexe dagaal ka dhaco raggii wax weerarayna ay maxaabiistii xabsiga ku jirta ay noqdaan qaarkoodna ay baxsadeen qaarna dhaawac lagu hayo maxaa weeye calaamada ay gudbin karta ama fariinta ay gudbinayso weerarkan muxuu yahay waxa ay gudbinaysaa fariinta ay gudbinayso waxa waaye in intelligence failure oo sarkaalka shilmay ku jiro aanlasaan qaadi karin ama aan ka warqabi karin oo dabagal aan ku samayn karin dhaqdhaqaaqa argagixisada ay samaynayso anigoo og inay facility badan ay haystaan oo maaragtay gudaha iyo dibadda iyo muxuu ahay dad kaleeto oo muxuu ahay dowlado kaleeto ka caawinaya dhinaca sirdoonka marka meeshaas baxsanaantaas waxaa la raacsanayn sirdoon inaan dhaqdhaqaaqa aana la soconin sirdoonka ama amniyaadka al-shabaab ay ka sameynayo magaalada kiteeda taasaa ugu wacan in maaragtay ay u gudubto waayba ku fiiri maxbuuska marka ay nabadgudday soo qabato ay soo eedayso maxkamadda la keeno oo qaraar uu yahay markaas ayaa ugu dambayso laakiinse waxa waaye nabad sugidda waa inay u tarangaraysan tahay maxbuuskaasi wixii ku soo kordhay joogteyn iyo kormeer joogta inay xabsiga ugu tagaan oo ay soo waraystaan waayo investigationkii waxyaabaha la weydiinaya inta maxkamadda ugu soo gudbay yahayna ka badan ayuu ogyahay xataa ma ogot inuu qabta nabad sugidda maxbuuska inuu kula xiran yahay in lasoo daayay aada umahadsan tahay waxaan rabaa inaan hab kadiileed ama lacag la kala qaatay cabdullaahi waa maadsan tahay su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan waa weerarkii labaad oo muddo isbuuc gudihiis ama wax ka yar shan maalmood ama toddobaad ka yar gudaheed oo magaalada muqdisho ka dhacayo waxaa ka horreeyay weerarkii xarunta xisbiga meel u dhow degmada wardhigley xarun ay ciidamada dowladdu deganaayeen qeybta 72-aad la weeraray oo qarax ismiidaamina lagu galay oo ay 10 ku dhinteen oo ciidamada soomaaliya weerarkan xabsiga dhexoo ka dhacay dalku xilli kale guur ku jiraa doorasho loo diyaar garoobayaa doorasho qofii codaan qabanayna iyo qaban ma karnaa lagu murmayaa maxaas leedahay waqtigan adag iyo weeraradan dhacaya waa laga dhaxli karaa waxa ugu wacan waxa waaye shabaabka oo argagixisada baxsadka ka ah ciidamada danab ee ka dagaalamaya shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe iyo muxuu ahay iyo jubbada muxuu ahay kismaya erey ka dagaalamayo ayaa ugu wacan shabaabkii waxa waaye way ka soo qaxeen dhulkaasoo dhan waayo waxa dul taagan daroonka ayaa dul taagan madaxdooda way isu socon weysay waa la ugaarsanayaa waxaa la gaarsiiyey heer ah inay gaadiidkii iyaga gaarkay u lahaayeen ay wadan waayaan ama wadooyinka ay la mari waayaan oo dadweynaha gaadiidkiisa ay soo racaan heerkaas ayay gaareen taas ayaa maarata xogta ugu dambeyso aan ka helay saaxiibada maaragtay oo gudaha ku jiraan ayay ahayd marka waxa waaye hadda waxay usoo ruuqaansadeen
ma inay soo galaan muqdisho gudaha ay u soo galaan iyo inay maaragtay ay shabeelaha dhexe ay maaragtay ay go'doomiyaan culayska hadda ku haysta marka dagaalkii ma balance ma ahayn dagaalka dhinacna wuu ka socdaa dhinacna waa la jiifaa marka shabeelaha hoose hadduu dagaalka ka socdo shabeelaha dhexena waa inuu ka socdaa jibooyinka tabcan wuu ka socdaa droonka iyo ciidanka danaba kolba muxuu ay ku degaayo marka waxa waay dagaalka inuu hal mar bilaawdo sidii Indian Ocean bariga Xasan Sheekh oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay oo geeska gees laga bilaabo galmudug uu ka bilaawdo Hiiraan uu ka bilaawdo muxuu ay uu ka bilaawdo Kismaayo iyo Eeray uu ka bilaawdo Gedo uu ka bilaawdo si ma aragtay aysan isu soconin laakiin hadda Janis ay haystaan inta markuu culays ka soo fuulay dhinaca kale u soo guuray kaasi wuxuu ahaa Colonel Cabdullaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka wuxuu la falqeynayay weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho oo koox xabsiga ku jirtay oo eedaysanayaal ahaa ay kula dagaalameen ciidamada ammaanka weli waxaa daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka.